السلام عليكم halkan waxaan weyn media hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyada hadii aad jeceshahay horumarkeena fadlan channelkan subscribe in order kuna xirnaa goor kasta oo noqon dhiirigelinta koowaad waad ku mahadsantahay booqashada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ورق سدا وضياشنا قيمها يقاياها نقمضا ميل باجوكتان وحاد كسو دواتان مقال عصب مقال كان إن شاء الله وحن كبرد ونا قابة كمبيوتر كاقا اللغو صدره لغة عصب سودو مركا لداواتي طبعا انت بدا كمبيوتر مركا عصبيهن وحالغو كينا سيد دفلتك معادقة لغة انجليشكا dabcan mana laha luqad labaad oo kombiyuutarka markaa lagu isticmaali karo haddaba si aad u soo kordhiso luqadaha isla markaana ugu soo darto luqad cusub waxaad u baahan tahay inaad samayso hawshan waxaad imaanaysaa start menu kadib waxaad ku dhufanaysaa sumadda ama calaamadda settings kadib waxaad imaanaysaa qaybta ay ku taalla time and language halkaas ayaad joogsiinaysaa kadib waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku taalla language dabcan imika windowska kombiyuutarka luqadda saaran waa english haddaba si aan u soo kordhino luqad cusub waxaan imaanaynaa qaybta ay ku taallo add a language halkaas ayaan joogsiinaynaa kadib halkan waxaa ku diyaarsan luqado badan balse aniga waxaan rabaa inaan isticmaalo luqadda carabiga gaar ahaan carabiga sacuudiga marka halkan ka raadi oo hoos u soo rog dabcan waatan halkan ayaan ku dhufanayaa luqadda carabiga oo sacuudiga laga isticmaalo kadibna waxaan leeyahay next kadib waxaan leeyahay install dabcan imika waxaa socota hawsha iyo soo dejinta luqadda marka ay dhammaato hawshanna dabcan waxaa si toosa kombiyuutarkaaga lagu soo dari doonaa luqadda carabiga dabcan imika kombiyuutarkeena waxaa lagu soo kordhiyay luqad cusub oo ah luqadda carabiga qaybtan waa in kombiyuutarka la damiyo si luqadda markaa si toosa loogu rakabo kombiyuutarkaaga isla markaana ay hawsha usoo gabagabowdo haddii aad rabto kombiyuutarka inaad damisana yes ayaad leedahay balse haddii aad u baahnayn waxaad leedahay no marka aniga waxaan leeyahay yes kadibna waxaa la damin doonaa kombiyuutarka dib ayuu usoo kici doonaa sidaas ayaana hawsha ku dhammaan doontaa dabcan imika luqadeena cusubeed kombiyuutarka waa lagu soo kordhiyey waxaan lagu soo dhigay qaybta taaski baarka gaar ahaan dhanka shisha ee midig marka halka ay ku taalla english ku dhufo qaybta kore imika waa luqadii carabiga oo aan imikaan soo korinay marka waa laba luqadood oo ah luqadii hore asalka lagu keenay kombiyuutarka iyo midda carabiga oo imika aan soo kordhinay haddaba si aan u tijaabin waxaan furaynaa microsoft word cusub dabcan tani waa luqadii asalka ahayd ee laatiiniga ahaa ee kombiyuutarka lagu keenay qaybtan kalena waa luqadii carabiga ahayd ee imika aan soo kordhinay waxaa muhiim ah markasta oo aad isku bedeleyso luqadahan waxaad isticmaalaysaa amarka loo yaqaan alt iyo shift isla qabo kadib waxaad isbedeli doonta luqadda aad isticmaalayso dabcan habkaas ayaana loo soo kordhiyaa luqad cusub haddaba markan waxaan u baahanahay gabi ahaan window oo dhan inaan bedelo luqadda uu ku shaqaynayo tusaale imika waa english waxaan rabaa in window oo dhan aan ka dhigo luqad carabi ah waxaan ku laabanayaa qaybta language kadib halka ay ku taallo windows display language ayaan joogsiinayaa kadibna waxaan doonayaa luqadda carabiga kadib waxaan daminayaa oo restart u dirayaa kombiyuutarka daa markuu kombiyuutarka soo kacaan luqadda windows waxay noqon doontaa luqadda carabiga dabcan imika waad aragtaa in dhammaan iconadii kombiyuutarka ee saanaa desktopka inay u guriyaan dhanka midig maadaama carabiga dhanka midig kasoo bilowdo sidoo kale waxaad aragtaa qayb taaski baarka ee kombiyuutarka qaybta hoose inay isdhaafeen midig iyo bidixba dabcan haddii markan aan fiirino
qaybta graphicskana right click marka aad siiso muuskaaga ama touchpadka waxaad arkaysaa luqadda carabiga inuu ku shaqeynayo. Haddaba si aan u bedelno waxaad imaaneysaa qaybtan start menu oo dhanka midig taalla, kadib waxaad ka dooranaysaa sumadda settings, kadib waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku taalo alluqatu walwaqtu, waxaad sii xulanaysaa qaybta ay ku taalo alluqa, kadibna alluqatu alcard fi windows halkaas ayaad joogsanaysaa, waxaad ka dooranaysaa english, kadibna waxaad leedahay nacam tasjiil alkhuruuj alaan, kadib kombyuutarka ayaa dami doona. Dabcan imika luqadii asalkaada kombyuutarka ayaana soo laabato englisha maadaama anigu english aan doortay. Dabcan sidaas ayaan la isugu bedelaa luqadaha marka aad rabto inaad isticmaasho qaybta windowga. Fadlan haddaad ku cusubtay kanaalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like inoo dheh, oo ay like-tu waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna, waxay naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaaro asxaab badan oo baahi qabta, kana faa'iideysan doonta insha Allah. Mahadsanid in ka badan malyuun jeer.